Si la mid ah gobollada dalka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta si rasmi ah looga gadaafuray imtixaanka shahaadiga ee qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Subaxnimadii hore ee saaki goobaha loo qorsheeyay in lagu qaado imtixaanka ayaa la arkayay arday u diyaarsan gelida imtixaanka isla markaana aqoonsiyadooda wata. Munaasabadda daafurka waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeed Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kusimaha gudoonka waxbarashada gobolka Hiiraan Aamina Cabdullaahi Cismaan ayaa faahfaahin ka bixisay tirada ardayda reer Hiiraan ee maanta imtixaanka u fadhiisatay. Ilaahay waxaan ka baryay inaan mid khayr qabo abshir ah, caruurteennana ayaga Ilaahay ha u fududeeyo. Marka meesha waxaa ku gelaya hadduu Ilaahay yiraahdo imtixaankan gobolka Hiiraan waxaa gelaya, magaalada Baladweyne waxaa ku geli doono 1,770 arday. Baladweyne ku gelaysaa guulo burte 109 arday ku gelayso, Mataban 55 arday, Maxaas 23 arday, Jalalaqsi oo ku geli doonto Jowhar oo 29 arday ah sabab jir awood. Marka tirada guud ee gobolka Hiiraan imtixaanka u fariisanayso shahaadiga dugsiga sare waxay noqonaysaa 1,285 arday. 1,285 arday imtixaanka shahaadiga ee dugsi sare u fariisanayso gobolka Hiiraan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Amiin Mukhtar Axmed ayaa nasiib wanaagsan u rajeeyay ardayda maanta imtixaanka u bilowday. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed koonfurta iyo bartamaha oo saaka u bilaabanayo imtixaankii shahaadiga ee form 4-ka ah. Waxaan leeyahay hambalyo, runtii waxay soo muujiyeen dadaal fara badan oo ay juhdi dheer soo baxsheen 12 sano oo maanta ay muuqato natiijadeedii maadaama imtixaankii maanta uu noo bilowday. Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeed Cismaan oo imtixaanka daafuray ayaa dardaaran u jeediyay ardaydii maanta imtixaanka uu bilowday. Waxaan si cad u qeexaynaa oon caddaynaynaa imtixaankii in aan gacanteenna ku furnay oon ku qaybinay na uu furan yahay. Haddana waxaan joognaa magaalada Baladweyne iskuulka Majmacudiiba ama iskuul Xalane ayaan haddana joognaa, ka daafurnay macnaha imtixaanka bilowgiisii. Allah ha u fududeeyo ardayda Soomaaliyeed. Yaasin Cali Axmed, 5 Somali TV, Baladweyne.